xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ayaa maanta u fadhiistay kalfadhigii 18-aad ee golaha deegaanka burco. Kalfadhigan uu shirgudoominayay maayirka degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad ayaa ujeedkiisu daaranaa dibudhiska iyo weliba qaabaynta bilicda degmada burco. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka shaaciyay qodobadii laga soo saaray kalfadhiga maayirka degmada burco maxamed muraad, waxaana ka mid ah hadalladii kala duwanaa ee guddoomiyaha. Waxaan isugu nimi xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco iyo xogeeyaha degmada. Waa kalfadhiyadii caadiga ahaa ee degmadu ay qaban jirtay. Maanta oo ay tahay bishii 9-aad 7-deedii 2019-ka waxaa la gaadhay go'aamadan hoos ku qor. Golaha deegaanka degmada burco waxay ansixiyeen marka hore in xoolaha degmada gudaheeda jooga laba loo kala qaado. Lo'da sideedaba bisha maanta aynu ku jirno wixii ka dambeeya aan lo magaalada gudaheeda laguba arki karin total oo dibadda looga saaro. Qodobka golaha deegaanku uma kala harin, dhammaanba way codeeyeen. Ariga waa lagaga gaadhay in la daaq geeyo. Ariga qofkii haysta uu daaq geeyo, maalintiina daaq tago, habeenkiina soo noqdo. Qodobka saddexaad, qaadka oo dhibaato aad iyo aad u weyn inagu haya, mid nafeed iyo mid maaleed iyo mid damiirba inagu hay, in loo sameeyo meel lagu kontrolo, xero loo sameeyo. Saddexaad, xagga bilicda ee xildhibaanada bilicda magaalada ku qoran ama ka shaqeeya, waxaa laysla qaatayo goluhuba iyo maamulkuba in bilicdii magaalada dib looga shaqeeyo. Weliba wadooyinka downtownka ama centerka magaalada ku yaala campaign lagu qaado, hadday tahay baabuur taala, hadday tahay dadka kaarooniyaasha iyo waxaa ku ganacsada, hadday tahay maaragtay hawla goobo qaadka lagu iibiyo, intaana dib loo eego oo guddida bilicda degmada burco ay shaqadeedii derder geliso. Qodobka isagana markaa shanaad oo goluhu maanta ansixiyey, in la raro istaamada ay ka mid yihiin istaanka bariga Somaliland ilaa Puntland looga baxo, oo ah halkaa kafadihii maxamed timi istaankaas, oo istaanka caynabana ku jiro ama istaanka qorolugudna ku jiro, inta cali bare ilaa iyo kafada inta u dhaxaysa roro khayriyad iyo taallada sheekh bashiir dhexdooda loo ro si jaamka downtownku u yaraado. Cidda fulinaysa waa guddida bilicda degmada burco, oo mustambeedkooduna uu yahay guddida fulinta. Waxaa la mamnuucay oo aan jiri doonin baabuurta waaweyn 20-ka tana 30-ka tana 15-ka tana ee hadhka galay magaalada gudaheeda jaamka ku haysay wax ku rogaysa. 6-da subaxnimo wixii ka dambeeya laguma arki karo. Nin walba waa inuu bakhaarkiisa ku rogtaa habeenkii goor habeen, iyaduna ku jirta arrinkaas. 6-da qodobyaduna ka mid ah slaughter house-ka ama meesha la yidhaahdo gowrac, goobta gowrac. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.